uu furay dhammaan dadkii labeenta ergaabo ayaan haddeer ka muuqda meeshan. Waan idina ka maqnay gobol Sanaag. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa weeye dadku inay jecel yihiin waxqabadka uu qofku la yimaado waxaad arkaysaa, ka garanaysaa labeenta reer ergaabo oo dhan oo aan idina ka maqnay maanta oo isugu timid. Isaguna ninka Cabdiraxmaan Dhoore la yiraahdo ee horta dheelkaa furay ee guri bilad furay waa nin geesi ah oo aad iyo aad ugu soo dhiiriday inuu gobolkiisii Sanaag wax ka qabto. Gobolka Sanaag isagoo u dhashay dal kale oo shisheeye ka yimi, qurux badan kusoo arkay, war quruxdaa dalka kale kusoo aragtay, bal gobolkaagii wax la mid ah ka samay. Hudheelkan Qudus ee hadda inoo furayno daah furayno, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa wax loo baahnaa. Waana ugu shukri naqaynaa ninkaas, waana kula shaqaynaynaa sida uu u soo dhiiriday iyo raganimada uu sameeyey gobolka oo u soo adeegay. Waxa weeye gobollada kale waxay ku dayanayaan ama ay arkayaan markay noo yimaadaan dee dhul keennu aan wanaagsanayn, laakiin waa dalxiis haddaba inoo tahay. Qofkaas martidaa ee gobollada kale ka yimaada inay magaaladeenna caayaan maaha, waa inaynu wax u quudhnaa, waa in qurba joogteennu ay shaqeeyaan, waa in gobolku uu noqdaa nin waliba u dhashay wuxuu ka usagaale wixii sidana ka qaadmayso waana nabadgelyo. Waxa weeye ceergaabo ama gobol Sanaag waa nabadgelyo, cid wax ka qaada cid ma jirto, waa inuu dhistaa. Anigu waxaan fariin u dirayaa qurba joogta gobolka Sanaag oo ugu badan haddeer dadka waa ugu badan yihiin run ahaantii, waana dad badan baa maqan oo dhallinyaro ah oo reer ceergaaba oo iskuulada ceergaaba ka baxay oo wax kala garanaya inay gobolkooda wax u qabtaan oo sidaa Cabdiraxmaan Dhoore uu u sameeyey dhowr meelood oo bilicda gobolka soo jiidanaya oo uu ka faa'iidayo usna aninaan ugu ducaynayno dhammaantayo annagu wada joogna maanta aan cilinaga maqnayn in Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay inuu u barakeeyo aamiindaha, Ilaahay ha u barakeeyo geesi weeye ninkaasu, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeye meeshiisaana Ilaahay iimaankiisa ha ku dejiyo. Waa meel aad u wanaagsan, waana ka faa'iidayaa insha Allah. Waan salaamayaa dhammaantiin, guddida nabadgelyada, cuqaasha, dhallinyarada dhammaantiin.